Waan soo dhowahay, waan soo dhowahay walaalayaal. Maanta taariikhdu waa 5 bisha madaragtay April 2022. Waxa halkan baaqani soo diraya waa walaalkiin, saaxiibkiin, wiilka dabtiga u tihiin, Suldaan Cabdalla Dabarkaale Axmed. Baaqa yaro kooban baan soo jeedinayaa. Baaqan wuxuu ku socdaa ninka abtigay walaalkayga ku magac dheer Ilyas Xasan karikaturisk ee sawirada sameeya ee Ottawa jooga. Abtiyow, walaalkaygiiyow, saaxiibkayow, waxaan kuu sheegayaa waa lagu khalday. Been baa lagu sheegay, ruwaayad baa lagu dhigay, waxaana ku khalday oo ruwaayadda kuu dhigayna Maxamed Kadhacami. Ee su-aasha isweydii yaa Kadhacami yaa ku baray, yaa kuu keenay, yaa kugu xidhay, markaabaad ogaan doontaa ujeeddada laga leeyahay. Marka halkan waxaan u soo galay waa adiga oo aan doonayaa inaan kuu sheego shardka aad samayseen iyo madaragtay artikladaad qorteen iyo waxaad meesha aad soo dhigteen ee aad ku magacaabeen madaragtay waa CTD ya waxba kama jiraan. Waa been, been, been abuura oo weliba koobi laga soo qaatay ya urur activista oo shardkaas samaystay oo Burkina Faso. Beeshkaygan soo dhigay, meeshaan kuu soo dhigay, waan kuu soo gudbiyey sidaa ula soco. Ragga shardka qoray, ragga artikada qoray, rag maskax gaadhaya inay fikiraan, inay madaragtay ay wax isku keenaan ay iyagu wax dhisaan ma jirto. Koobi conform bay meel ka soo qaadeen oo Burkina Faso qoraal ay activistka ay sameeyeen yaa meesha lagu soo geliyey. Bal waa kaase waxaan kuu soo geliyey iyo waxaad qorteen oo raggan kuu keeneen isla arag inay been abuur tahay. Waa sheekadii USN-ta socotay ee been abuurkii unbaa la wadaa oo kolba dhinac loo boodboodaya. Marka abtiyow, taabaan kuugu soo galay, taabaan doonayaa maaragtay inaan kula socodsiiyo si aad hadhowtala u oran maan ogeyn iyo been baa la ii sheegay iyo waa lay khalday waxaweyn maantay kugu dhowdahay iskaga bax. Demisiongaaga dhig iskaga bax. Waxaan iswala raacay ee baartii bolitiig iyo ruwaayaddaa wada iyo meel ay furud joogto meeluu Kadhacmi ka dagaaltamaayo waxba kama jiraan. In bes magaca madaragtay ninkii la dilay tijoore lagu dilay ilaahay u naxariistay jandaaranka ah in dhiiggaas inuu kusoo gelin. In wiilka yare ee carabka ah, wiilka yare carabka ah ee Cumar Cali Xasan la yiraa ee gacmaha dhiigga canfareed ku haysta ee shalay hadlayay kaasuna inuu kuusoo gelin. Waa wax waxay isku yimid oo dhanba wax madaragtay ilaahay wala cadaabi weyaan oo been abuura. Marka waxaan ku leeyahay abtiyow, karikatuurkaas iyo sawiradaad soo dhigaysid aniga iyo ummadda Jabuuti oo dhan baa saa kugu jecel. Nadiif baa tahay, ninkaa maaragtay qunyar socodkaa tahay, ninkaa madaragtay sawiradiisa maaragtay soo dhigaya mowqifkiisa oo ummadda maaragtay markaan madaxu noo arxanunayo markaan aragno sawiradaad maaragtay moraalkaygu cirku maraa. Sanubust oo xoog badan iyo maaragtay iyo halgankan maaragtay aan meel sare gaarsiina. Marka waxaan ku leeyahay abtiyow, Ilyas Xasanow, in meeshan meeshaadi maaha liiskan, waqti waad imanaysaa, Jabuuti waad nala galaysaa, dowladda cusub waad soo gali, waad ka qayb gali ya annakaa kuu baahan, Jabuuti baa kuu baahan, ummadda Jabuuti baa kuu baahan, canfar iyo ciise iyo gadabursiya saa qolo walbay kuu baahan tahay. Marka abtiyow ya magacaaga in la dhuqayn, magacaaga in la dhuqayn. Kadhacami wuu galayaa Jabuuti, Cabdiraxmaan Boore wuu galayaa Jabuuti, abtigay Daaf wuu galayaa Jabuuti. Intaaba nigu celcelinayaa oon boqol jeer nin sheegayaa. Waxaanan kuu sheegayaa oon halkan maar kordhac kaaga dhigayaa wiilkii aad daafacaysaed meesha soo dhigteen Barkhad Cali Cudun, dee Jabuuti baa la keenayaa. Horena waan u sheegay, iminkana waan celinayaa, waan ku soo celinayaa. Jabuuti baa la keenay oo lasoo qaadayaa si uu maragtay uu marag iyo maragtay uu u aaso
يوسف ليتنو يوسف علي يا فؤاد يوسف علي سواسو يا برخض على عذر نجبوت الله صورة الرواية دول كاس عطاه ما قال يا أنا كذب بيا محمد كدعمي يا أنا كذب بيا محمد كدعمي رقم محمد كدعمي محمد جبهة إلى أون حارستي رقب ضنبو عني يفروت كرقي ما رتلا عني قيب بيك رجلا قيب لباح بيك رجلا مركا وحن كله يا بتيو يا إسك قدر حبه واتلو ولا النمو صاحب نمو إسك قدر حبه جروب كا ستدل لي هاي إسك قبه أنا هو كم جر ما رتي سنتدل ما رتي نك أبتيك يا فؤاد علي كم جر لكن j'ai une grande grande sympathie hoglan u qaba fuad ali iyo gabadha ina dertay walaashay fahi bukaaco laakiin in yaro asluuga ay gujire suluuga iyo madaragta intaan madartan eegaayo bal halkeys ku soo biyeeshu maan baan eegaya laakiin sympathie ge iyo madaragtay dhirigelinteedu waxay raacsan tahay 95% فؤاد علي سماتر هونو جيبوتي فتحي بوكاعو جروب كاسو دنبان مدركتي ان دبت تاغن هي اون مدركتي ان كو بروجينايا ان باش وي سوتاي ابل وحيلها قار كود مدركتي ير ان هلكا شانديو بركا واكاس ان انو وحي وي عديين لا لاب مالي لكن سيحويان هدان دولد لسينو طالسكا اسماعيل برامبرو لغا قادة يميشا وإن رجي دي يدد كي دي او مردن بخالدن بقون الدعين ومدر هير جبوتي ان بين اي روايات ان لو سمين انا قد تاس وان كل دارقالي وان كل منايا الى اي الساعة دا قدن بيس الى اي الساعة دا قدن بيس كمان الجوك سنهي مركا هل جن كل كبر لقى وضعيا دلك جبوتي أنت عم بتبادن كرنو ومدة جبوتي حالة مالح بين مرسى التوب ينكو حرنا وانيش شيء وانيقول علنا يا وار أنتو هذا الكل صعدو إيه أنت هذا الكل سكو كاني كرئيسية عن فرق لبضو إلى هاي بضي جبوتي أي جبوتي نجوبي كرا بتبادن كرا إلى هاي كسر كو يا وأنت أبي ودعيو أبي ما أنت أودعه oo la qabto oo xabsiga la geeyo ama daaqada laga saaro isaga iyo gruubkiisa ragga kale ee manaya Ethiopia waxa number 1 leadership ka qaadaya waa Oromo waxa xulufala Anfar Somali Tigray nadiifa Amhara nadiifa Benishangul Gumuz iyo intaas marka Ethiopia cusub ba dhalanaysa insha Allah ilaahayna hana garsiyo لكن إنه عمر قال لي قبل كجرا سانكيا موندايو 9 أفريليو جروب دي ترانزيسيون يدولة معارضي محافظ بانسكو كان يايو روحها سبايدا مات اسماعيل عمر قال لي رقا ماشا أورنكا يقدافة دا كوالا محكمة باسويس محكمة باسويس دادك عرورتو دي أبياشو دي هو يودود لدلمي لبابي لقوبي فرمتو تجورة أبوخ عسجالة جلافي يوبوكي عاش عدا سومالن عفر ليبريشن فرونت انت صودن يديك يا رحبا يا بلدغو يا رجي لديلي امد مد لو سمهيي الى اون حارسته وكم دي مغرتي ابتك يا سيابه انت صودن با وحو ويان ان عمر جيله يا تلسكيسو كما بحايان وانا وشيغي عيدنك حوق دلك جيبوتي نبت سكود جيبوتي دلك رجع جعانت كوايا هدينا قبل إسماعيل عمر جيل يرجع صدينا قبل وأنا محكمة لكين جيبوتي والله وكر بحياة بس صورة قال ما صورة قال ما مارتي بقراو يا أبو ألكم فريسية اللي بحب أتايو إن ومدى كوي من الصو ما درتي كسلام الصو يا إن شيخ باتايو وروح اسم جيران إسماعيل عمر إلى كوندانابل Il est condamnable et il devra être condamné pour sauver Djibouti.
سعيسيا عفر أي نبضه الآن عرورة ستة كل مناس اللي جو جبايو عيسيا عفر وإنه عمر قال يتوبي أي كذا بيان يا فرانسيس الصورة قال ما هين لقامس صورة قال ما وأنا حارن أركا أركا وأنا كعب حياة وأنا جعلهاي وأنا صورة كذي أنا هاي بان لهاي عفر ديلو عيسى وينو بولد سومالي ذا كله ee walaaladeena iyo kunaana soo garab galaan way malqayaan way dhageysanayaan habeen iyo maalinba Soomaalida kale ee walaaladeena hana soo garab galaan oo cadaaladda iyo sinaanta iyo walaalnimada hanagu garab joogsadaan ilaahayna garansiyo wa billahi tawfiq wa maalin khayr leh bishu wa shan abril laba kun iyo koob iyo labaatan Ilyas Hassanow abtiyo walaalkayga iyo saaxiibkayga liiskaas badda ku tuur kaba plagia iyo tuugnimo way dhamaatay maskaxda soconays wa billahi tawfiq assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وان السلامي مالن وناكسن بونجورني بارتاجي إلياس حسن نيغا غارسيا ولالكي صاحبكي